Baaqa ay jeedinayaan qaar ka mid ah ganacsatada iyo aqoonyahannada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ku wajahan yahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada jubbooyinka, waxaana ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in qurbajoogtu ay dalka dib ugu soo laabtaan, isla ahaantaana maalgashi ay ku samaystaan guud ahaanba gobolka oo dhan. Guddoomiyaha Guddiga Ganacsatada Deegaanada Jubbooyinka, Saleemaan Cabdishakuur, iyo qaar ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed oo kulan maanta lagu furayay mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan hotelka Maasha Allah, ayaa waxa ay sheegeen. Sidoo kale waxaa baaq diray Salaad Cali Cabdi oo isagu ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, isla mar ahaantaana u istaagay ka qayb qaadashada dibuuriska dalka, kana dhisay gudaha magaalada Kismaayo hoteello waaweyn sida hotelka Maasha Allah, ayaa isna dhankiisa baaq u diray qurbajoogta Soomaaliyeed si dalka ay maalgashi ugu samaystaan, waxaana uu sheegay in xilligan dalka uu yahay mid ammaana, ammaankiisana la isku halleyn karo. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaan dadka dadweynaha Kismaayo jooga cadeynaya inaan furay hoteel cusub oo la yidhaahdo magaciisa Maasha Allah. Markaan hoteelkaasoo markaan ma aragnay baahida dadku ay u qabaan, aan furay oo ma aragnay inuu yihiin wax dadka reer Jubbaland ay u baahan yihiin. Sidaa awgeed baan xoog u saaray inaan hoteelkan sida aad arkaysaan aan u qalabayno oo u maalgelino. Marka waxaan leenahay dadweynaha jubbooyinka ku soo dhowaada hoteelka Maasha Allah la yidhaahdo, isagoo wax walba aad agagaarkaisa ka helaysaan, suuqeegu u dhow yahay, wadad laamiga u dhow yahay, makhaayadihi u dhow yahay, hoolashi isagu leeyahay, wuxuu leeyahay jiifkiisu wuxuu qaybsamaa dhabar iyo singa. Isku soo wada duubo dhowaanahanba magaalada Kismaayo waxaa ku soo badanayay dhismayaal qurxoon, kuwaas oo ay dhiseen qaar badan oo ka mid ah dadka qurbajoogta ah ee dalka dib ugu soo laabtay. Aadan Maxamed Salaad, TV-ga Qaranka, magaalada Kismaayo.